hay'adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa warbixinay maanta soo saartay ku sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliya ay wajahayaan qaraxyo, garaac, weerar iyo xarig. Soomaaliya ayaa muddo kamid ahayd dalalka ugu halista badan ee saxafiyiintu ka hawlgalaan, iyagoo wajahaya laba halis oo kala ka soo warramida dagaalada iyo sharciyada adag ee ku soo rogan mas'uuliyiintu. Hay'adaha xaaladdan ayaa iminka sii siyaadaysa, kana sii daraysa sida lagu sheegay warbixinta Amnesty oo ciwaan looga dhigay waxaan ku noolahay cabsi joogta. Amnesty ayaa sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliya ay halis wajahayaan dhinac kastaba, sida weerarada kooxda Al-Shabaab iyo dowladda caalamku taageersan yahay ee Soomaaliya. Sida warbixintu ay tiri, ugu yaraan 8 saxafiye ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya tan iyo sanadii 2017-kii, iyagoo ugu yaraan 8 kalena ay dal kale ugu carareen cabsi ay ugu qabaan noloshooda. Ka badbaadinta qaraxyo baabuur in la toogto, lana garaaco, loona xiro si sharci darra, saxafiyiinta ayaa waxay ku shaqeeyaan xaalad argagaxa. Waxaa sidaasi yidhi madaxa Amnesty ee bariga Koonfur Afrika, dowladda Soomaaliya weli jawaab kama aysan bixin eedeymaha ka dhanka ee lagu sheegay warbixinta Amnesty. Xamdan Mursal Cabdullaahi, Star TV.